waxa maalinba maalinta ka dambaysay soo taraya boobka ay maamulka wajaala ku hayaan dhulka danta guud ah iyo musuqmaasuqa hantida umada oo ay maamulkaasi ku shubanayaan jeebada gaarka ah iyo kuwa ku adeegta sida inta badan ay sheegaan qaar ka mid ah bulshada tag wajaale waxay gabi ahaanba magaalada wajaale ka aradan tahay horumarka ka socda magaalooyinka Soomaaliland waxay ka maran tahay cashuurtii ay bulshada ka qaadeen oo aanay waxba kaga soo xilin maamulka degmada tag wajaale taasi oo dhaxalsiisay horumar la'aanta la daristay magaalada wajaale iyo kaabayaasha arrimaha bulshada oo dayacan dawladda hoose ee magaalada wajaale ma laha qorshe oo maba laha xafiiskii dawladda hoose ee waaxda qorsheynta waxaa irka isku shareereeyay muranka dhulka danta guuda oo maraya halkii ugu sareysay kadib markii maamulka magaalada wajaale ay madaxa isku wada geliyeen dadka haysta mulkiyadda dhulka iyagoo ka raadinaya daragaar magaalada wajaale waxaa kala xiriir furtay maamulka iyo dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi waxana sii kordhaya dhibaatada ay bulshada ku hayaan arrintaasi oo keentay in bulshadu ay sas ka qaadaan maamulka magaalada wajaale waxay iibiyeen dhulkii danta guud ahaa waxay iibiyeen albaabkii iskuulka mahdi cali oo ardaydu ay waayeen meel ay ka baxaan waxay iibiyeen albaabkii sariimada magaalada wajaale waxay iibiyeen dhulka danta guud ah ee biyo mareenka ee ku yaala bartamaha toga wajaale waxay iibiyeen dhulkii danta guud ahaa ee laga jaray beeraha ay magaaladu gaadhay waxay dib u fasaxeen oo ay dhaqaale dhaafsadeen dhammaan dhulkii uu ku dhacay qorshe magaaleedkii wasaaradda howlaha guud ay ka fulisay magaalada wajaale arrintaas oo markii wasiirka wasaaradda howlaha guud uu kormeer ku soo maray uu ka qaaday fajac iyo amakaag dhismaha laga hirgeliyey bartamaha toga iyo dhulka dib loo fasaxay intaas dheer dhulkii xabaalaha magaalada wajaale oo madaxweynaha somaliland uu diqi kaga soo gaadhay iyadoo laga iibiyey qaar ka mid a ganacsatada magaalada waxaa sidoo kale arrintaasi ka dhiidhiyey guddiyada kala duwan ee magaalada wajaale oo guntida u xidhay sidii ay u badbaadi lahaayeen dhulka xabaalaha waxaan se sheegannaa meeshani waa xabaalo dadka dhintay meeshii lagu aasayay weeyaan waxaan dowladda u sheegaynaa haddii meeshaa maanta xabaalaha dadkii hantida ilaahay siiyey ay ka xishoon waayeen dowladdu inay timaaddo ay wax ka qabato weeyaan waxa weeye qofka ilaahay hanti siiyey hantidiisa waa inuu meel wanaagsan oo munaasiba gashadaa waxa weeyaan magaalada wajaale dhibaatooyin badan baa ka jira annagu maanta halkani carabaabi mayno laakiin dawladdu inay yaroo dukaan loo dhiibtay baaba lala xisaabtamaa war dawladdu dadkay dhulkan u dhiibtay ay mas-uuliyaddeeda u dhiibtay inay timaaddo ay la xisaabtantaa waa lagama maarmaan dhammaan dhibaatooyinka aan kor ku soo sheegnay waa kuwa la dersay bulshada magaalada wajaale ee keenay inay ka aamin baxaan maamulka magaalada wajaale oo ku noqday kuwa u shaqo yimiday musuq maasuqa hantida ummadda haddaba markay sidaasi jirto waxay maamulka magaalada wajaale ay dileen waxa ay dileen kalsoonidii reer wajaale ay ku qabeen madaxdii ay doorteen sidoo kale waxaa intaasi dheer dhulka qof jeexanaya oo laga qaado $300 iyadoo tacriifada dowladaha hoose ay ku jirto in laga qaado $300,000 qofka jeexanaya dhul uu leeyahay balse haddii qofkaasi laga waayo dhaqaalaha ay doonayaan taasi waxay ugu beddelaan mu'aamaraad aanu ka dhammaanin inta ay joogaan bulshada magaalada wajaale oo muddooyinkii u dambeeyey la daalaa dhacayo maamul xumada ku habsatay ayaan laga hoos qaadin qayladhaanta musuq maasuqa curyaamiyo horumarka ee ay u soo dirayaan madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somaliland maxamed kaahin axmed wajaale ayaa ku faanaa marka ay bulshada u qoysgoynayaan inuu meesha ku hayo mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu tunka weyn qaranka somaliland kaasi oo la sheegay inuu ka soo jeedo gobolka gabiley egayaan ayaa maamulka magaalada wajaale laftooda kala sarreysiiyey marka la eego awoodaha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka magaalada wajaale waxaana taasi ka markhaatiyey bulshada la ildaran dulmiga maamulka degmada tag wajaale waxay shaqadii qaranka u hayeen ay kaga mashquuleen oo ay caadaysteen ka hadalka safarada madaxweynaha somaliland oo ay ka dhiganayaan dhufays ay kaga dhuumanayaan xilka qaadista balse bulshada tag wajaale ayaa taasi ka markhaatiya inaanay irbad dul u gelin muddadii ay joogeen ku dhowaad 10 sano madaxnu ka cabanna waxa weeyaan musbaarka meel lagu nabayaba lacag bay ku qaadataa dowladda hoose way siman yihiin saddexdaba albaabkaas shalay ugu dambeeyo la musbaar ininka waa lagu xiro $500 bay qaadatay imikaas qaban la
وحوين دولته هوسيه وحي وحوين مساكين دولته مساكين كرول دولته وشرط وحوين لما لاقى قصتي وحوين دولته هوسيه دولته هوسيه وحوين برنديش مغاد وربي قادرسها ركي وحلاي سيدنا وحلاي قبل تطلع العلقه قاضو ايها ترى بريلغه تبعي منايا والله بالله طلع الى الميت لقى صوص هاري walaan meesha iska haystay ee malaha kiray ka bixiyaan ee la bedelay meesha oo iska inay iyagu leeyeen bayba isku haystaan ba waxaan oo kale wax loo adkaysan kara ma reeto go jala arinka ka dhidhiyan maamulka la xisaabtamaan waraaqan bayba iska haystaan nooc ashuur ba ku qoran ee arintaas ma aha mid labaad qofkii hadlaba aniga igara ka cabsanayo in galiga dambe la xiro laalada xaga soo istaa hatuu maanta qof dinto meeta meel la maray lama helayo laalada kaliya dhaqaalu ka soo baxay hadana dhaqaalaha wax badan ma qabtaan ma lihiin meel biyo nooga soo galaan gaari booydo ma lihiin meel maxaan dhahday meel laga saaro ma lihiin meel aroos laga hooyo waxaan u dhimanay wada xumo waxaan u qoray ilaahay baa mahadle mar labaad waxaan ma lihiin inaan jabo Soomaaliya waxaan leenahay midan madaxweyne waa inaad dalkaaga hoos yeertaa xal dhahay waqtiga Rasuul Cali (saw) saxaabay taabiin markii gaadhay ayaa waxaa la weydiiyay Cumar ibn Khattab oo lagu yiri Cumar dawo kooran xilkaad haysay wuxuu dhahay wada xumo faraska ugu jaba yani Ciraaq marka la eego waayaha magaalada Wajale waxa ay maamulka degmada tagu Wajale ay magaaladaasi ka reebeen qeyrkeed kama la socdo horumarka ka socda magaalooyinka kale ee dalka aan ku horeeyay sida bulshada tagu Wajale ay uga qowliyeen musuqmaasuqa ay sheegayaan maamulka degmada tagu Wajale ay ku kaceen sidoo kale oo kale ayaa gaasimaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxay ka hadleen dhulka iskuulka Mahdi Cali oo albaabkii dugsigaasi ay iskuul kan magaca weyn ee mujaahidka wata ee mujaahid Mahdi aadi aad barti fool xumo tahay in iskuul wax lagu baranayo ay meherad markaa ku dhinac yaalan oo meeshii laga soo galay iyo meeshii hawada ka qaadanay iyo gidaarkiisa meherada ku yaalan bara saabka gobolka iyo ciidamada taliya waxaan ku codsanaa madaxweynaha Amar Cadbu ka bixiyay lama ogola markaa iskuulada in meherado soo dhawaadaan lama ogola markaa waa dambi weeyaan in laga raraan markaa aan codsanayna welibana markaa ciidda ku dhagaadeegtana tallaabo laga qaado waayo maasha ubad ba wax ku baranaya lama doonayo markaa ubadkiina wax soo gaadhaan fooqaalkan ka dhisan iyo kuwaalka hor yaalay sandaqadaha iyo ciidhiga iskuulka laga soo galay intaba markaa waa sharci darro dhinaca kale bulshada tagu Wajale waxay inta badan ku celceliyeen dhulka dalta guud ee la iibinayo iyagoo baaq u diray xukuumadda Soomaaliland in wax laga qabto maamulka degmada tagu Wajale ee musuqmaasuq ee dhulkii dalta guud ahaa toyinkii ee 17 beerad oo magaalada ku wareersanaa laga jiray dantii guud wadiga arkay imika wax lagu rogayaa xabaalihii wajahadii baa lagu rogayaa ayaa lagu soo rogayaa ciidii nisti madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha waxaan ku codsanaynaa wasiirka gobolka waxaan ku codsanaynaa dadka ku matala gobolka siyaasadahan waxaan ku codsanaynaa markii ay dhamaatay dantii guud ee magaaladu in xabaalihii la isku aasiir isku yimaado waxa weeyaan waa nas oo nusqaan culimadii magaalada joogta waxa joogta guddiga ganacsada guddiga horumarinta joogta guddiga dhalinyarada oo joogta waxaan u leenahay madan madaxweyne arintaas sida ugu dhaqsiya badan leh wasiirka arrimaha gudaha sida ugu dhaqsiya badan wax looga qabto suuragal ma aha maamulka magaaladu iyo muxuu hayay qolada bara saabka gobolka iyo muxuu hayay qoloyinka meeshan jooga waxaad moodaa kulmad isku xiran waxa weeyaan dhul badan oo dan guuda maanta la iibiyay la cunay la arkay muxuu hayay jira waxa weeyaan Tokyo dhan baa maanta gabigiisiiba meeshu maray la garanayaa dadkoogii maalintii dhaweyd ee wasiiradu yimaadeen laba tusin waa laga qariyay maantana waxa weeyaan dhawaatana maantana xabaali baa la maraya ka warfaafinta Soomaaliland waqtigii uu ahaa wasiirka biyaha waxa uu ka hadlay boobka dhulka danta guuda isagoo si weyn ugu canaantay maamulka degmada tagu Wajale wasaaradda biyaha Soomaaliland baana ka mas'uul intaas oo dekreto oo isburinayaana waa laga soo saaray suurtagal ma aha hantida dadka in ay si khaldan iyo qaab khaldan loo maamulo madaxweynaha jirta ummaddu doortay haddii wasiirro shalay yimaadeen meesha original wasaaradda biyaha leh intaas oo jeer bayna dhac ilaa iyo inta dowladda dhexe ay go'aan ka qaadanayso maareeyaba meel qasaamay haa si fiican si fiican qaybad kimay baa way ka adiguna marka tan aduuna wad maqlaysa
انت اي دولد كا سو قادني سو غان قف بلا ادره وسو دوان كرابت ورور كاسي غير ابو شارو معاديه hasaatay maamulka degmada Togwa Jaale waxay hore u sheegeen gaar ahaan gudoomiyaha degmadaasi in aanay iibin doonin dhul dan guud ah oo dambe isla markaana hadii ay dib u iibiyaan xabsiga loo taxabo dadweyne fara badan ayaa anaga nagu eedeynaya in aanu wadooyinkii dan binay waxay ka dambeeyaan aragay wada dambe hadaan u taabanaa aragay waa xarig dadweynaha waxaan u sheegaynaa ninka wada dambe dhista يا أما ميلها شغالها لالوش سيا إنو عدو سيا يا إساق سعلتيني يعني مختار نوح إبراهينا انت عن واربحين تن تحيك تكو كل مدونو نبضي